fahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya kasaaraha ka dhashay howlgal qorsheysan oo ciidanka dowladda gaar ahaan kuwa nabad sugida iyo sirdoonka qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamka ay ka fuliyeen nawaaxiga degmada kunturware ee gobolka shabeella hoose howlgalkan oo laga sameeyay deegaan lagu magacaabo califuto ayaa lagu dilay afartan iyo afar ka mid ahaa ururka al-shabaab kuwaasi oo isugu jiray horjoogayaal iyo dagaalyahano sida lagu xusay qoraal ka soo baxay hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed habayaanka hay-adda nabad sugida ayaa lagu sheegay in howlgalka uu ka dambeeyey kadib markii hay-adda ay heshay axog ku aadan in xubno ka tirsan al-shabaab ay su aruursanayeen deegaanka califuto oo hoostaga degmada kontrware ee gobolka shabeellaha hoose abayaanka hay-adda nabad sugidda ayaa sidoo kale lagu xusay in howlgalka u ahaa mid al-shabaab looga qabsaday hub iyo sanado kale halka ciidanka nabad sugidda ay burburiyeen goobo ay gabaad ka dhiganayeen al-shabaab sida lagu qeexay qoraalka hay-adda nabad sugidda ilaa io haatan ma jirto waa hadal oo kasoo baxay ururka al-shabaab oo ku aadan in dagaalyahano looga dilay howlgal ka dhacay gobolka shabeellaha hoose toddobaadkii lasoo dhaafay hay-adda nabad sugidda ayaa qoraal ah sidan oo kale ay soo saarta ku sheegtay in ay fashilisay shabakad ka tirsan al-shabaab kuwa oo doonayay inay weeraraan beerta nabadda ee magaalada muqdisho hay-adda nabad sugidda ayaa sheegtay in ay gacanta ku dhigtay jaakado ay ku xiran yihiin waxyaabaha qarxa oo la doonaya in la geliyo beerta nabadda iyo mooto bajaaja qayb ka ahayd qorshaha weerarka beerta nabadda howlgalkan ayaa sidoo kale lagu burburiyey shabakad loo diyaariyey weerarkan oo ka koobnayd kooxdii qaraxyada waday iyo koox kale oo hubaysan oo qorshahoodu ahaa in ay gudaha u galaan beerta nabadda sida lagu xusay qoraalka hay-adda nabad sugida si kastaba howlgalkan lagu beegsaday al-shabaab ayaa imaanaya iyadoo dowladda federaalk soomaaliya ay wado qorshe lagu bilaabayo wejiga labaad si al-shabaab looga saaro deegaano iyo degmooyin ay weli ka maamulaan dalka waxaana xusid mudan in al-shabaab laga saaray deegaano iyo degmooyin ku yaalla koonfurta iyo bartamaha dalka intii uu socday howlgalka wejiga koowaad kaa oo xoogiisa laga sameeyay gobolada hiiraan shabeelaha dhexe ee galgaduud iyo mudug